مسؤولينta xusbiga mucaaradka ay u ciido maanta kula hadlay warbaahinta xafiiskooda ay ku leeyihiin magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay shirkadii keentay shidaalkii xumaa Somaliland soo galay iyagoo xukuumadda ku eedeeyay inaanay ilaa hadda ka jawaabin shidaalkaasi khasaarihii uu dhaliyay mas'uuliyiinta ka hadlay shirkaasi jiraayad ayaa waxay kala ahaayeen gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xusbiga mucaaradka ee UCID Jiir Cali Madoobe iyo xogayaha warbaahinta xusbiga UCID Yuusuf Kayse waxaana hadaladoodii kamid ahaa baabuur fara badanna ay u fadhido geerashada ciladoodiina la saari kar laayay dadkii hagaajistayna dhaqaale fara badan kaga baxay dad kale oo dan yara oo masaakiina aan waxba haysanna oo duruufo dhaqaale awgeed baabuurtoodii ilaa imika ay ku jirto geerashaduna ay jiraan xisbiga UCID markuu arkay dhibaatooyinka faraha badan leh ee gaadiidkii ka haystay shidaalka ayaa wuxuu doonay in uu u tago cidii mas'uuliyadeedu saarnay maanta ay bishu tahay 5 waxaanu tagnay xafiiska tayada annagoo ku wada socona 3 xogaye oo xisbiga UCID dhiigii ninkii agaasimaha ka ahaa ee xafiiska tayada warbixin fara badan baan kala qaadanay warbixinii fara badan ee aanu kala qaadanay iyadoo ay jiraan boqolaal baabuur oo u fadhida oo la garan laayay cidda khasaaraha bixin doontan aan la garanayn ayaa wuxuu noogu jawaabay iyadoo uu Yuusuf Kayse ila joogay oo aan wada joognaan ahayn dadkii meesha tagay waxyaabo fara badan oo aan naqancin anaga maxsuulka halka ka soo baxay ama jawaabta aanu ka helay agaasima Maxamed Geedi ee uu noogu jawaabay waxna qanciye maaha anaga iyo shacbiga wakiilka ka nayba waxna qancinaya ma wuxuu noogu jawaabay lacagta inay ku dhacaysa qasnada dawladda dadkii baabuurtoodu ijiinada laga dhigay iyo kuwa ilaa imaka ciladeeda la garan laayay inaan wax loo haya aanay jirin ayuu noo sheegay xeerkii ku aasaasan yihiin bay 100 qodob jabiyeen 100 qodob haddaan hal tusaale ka soo qaato qodobka 8 farqadiisa koobaad waxay odhanaysaa waa dembi in la soo dejiyo badeecad been abuura ama aan asal ahayn baan uga xuma madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan ugu baaqay lacagta xaddigeedu badan yahay 2 meelood waa inay mid gashaa dadkii baabuurtoodu geerashada yaaleen aan awoodi karin inay samaystaan inaad lacagta madaxweynuhu u celiso hadday taasi dhici weydo maalin dhaweyd waxa social media aynu ku arkinay ilmo yar oo ka oohaysiiyay dhammaan shacbiga Jamhuuriyadda Soomaaliland dibadda iyo gudaha ka oohaysiiyay macal madaxweynaha aanu malayn inuu ka oohaysiiyay ilmaha yar waa ilmo yaro darbi jiifa ka waxa loogu qabto ha loogu Maxamed Saciid Gaxnug badda 24 TV Hargeysa.